السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلهم وعنو ونهاكسن داود يالالك وموغالك تيفي واحد كسو نواتان وراركي وقدم بيهي دقالك كسو عدا دالك يتوبيا قد بدأ داوان دونتان وحاقيب كنغونا يا وذا هذا اللذا أصو عدا جبهد تيبي ألف ياسوه كلا الدولة يتوبيا أيي قرمدا مدوبير رجو ونهاكسن كموجيان وحايناها قرمدا مدوبي هاتن شيغي ساين وذا هذا اللذا أي مرادان نغون كران وربيحنو يحوغا مهيم أيين ودين سو قدبين دونا afayanka madaxtooyada maamulka markaasii dalka Koonfur Afrika waxa uu sheegay in wada hadallada wajigoodii ugu horeeyay waa tan bilaawday isla markaana ay meel fiican marayaan xilli dagaalo culus ay ka soconayaan dalka Itoobiya qayb ka mid ah warbixino xog muhiim ah iyo sidoo kale macluumaad arrimahaasi la xiriira ayaan idin soo gudbin doonaa qodobadaasi aad buu nagu soo kordhay inteena barnaamijkeena ku guda jirnaa ayaad saaxiibeyl daawan doontaan balse aad iyo aad nagu cusubtay marka ay kugu horeysay na daawanayso channelka subscribe no sar si share gray muqaal ku laag sar soo kalana gambaleelka furasi amar walba ku soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka inoo halkan soo gelimaad ku maasantay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba aynu ku bilaawno markan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika waxaa ka bilaawday wada hadallo nabadeed oo u dhaxeeya jabhada TPLF iyo sidoo kale dawladda federaalka Ethiopia kuwaas oo muddo ka badan laba sanadood ku dagaalamayay waqooyiga dalka Ethiopia gaar ahaan gobolka Tigray wada hadalladan waxaa soo qaban qaabiyay midowga ah Afrika iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka kuwaas oo doonayay in gabi ahaanba la soo afjaro dagaalada in muddo ah ka soconaya dalkaasi Ethiopia si markaasi gargaar bani aadanimo loo gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan goobaha ay dagaaladu ka soconayaan qaramada midoobay rajo wanaagsan ayaa ka muujisay kulamadan ayaa sidoo kale wada hadallada lagu dhaxdhaxaadinayo labada dhinac inay noqon karaan kuwa markaasii mira dhala madaxda dawladda iyo sidoo kale falaagada TPLF ayaa muddo ka badan laba sanadood iyo bar ku dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya ku xageenka xogayaha guud ee qaramada midoobay Aamina Maxamed waxa ay booqasho ku soo martay deegaanada amxaarada Anfarta iyo sidoo kale Tigray oo dagaaladu saameynta ugu badan ay u geysteen Aminah oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Addis Ababa waxa ay sheegtay marka loo eego dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka socday muddo ka badan laba sanadood ee xaaladu haddan degan tahay marka laga reebo isku dhacyo yaryar oo meelaha qaarkood ka dhacaya hadda xaalku meel fiican ayuu marayaa wada hadallada socdaana si wanaagsan ayay u socdaan wayna sii socon doonaan ayay tiri Aminah Maxamed Aminah inta ay booqashada ku mareysay deegaanada amxaarada Anfarta iyo Tigray madaxda deegaanadaasi waxay ugu baaqdeen colaada joojiyaan oo miiska wada hadalka ay markaasii u soo noqdaan xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres wuxuu maalmo ka hor sheegay dhacdadii ama dhinacyadii markaasii ka qayb qaatay dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socday ku dhawaad laba sanadood iyo bar rabitaanka nabadda ee ay dhawaan muujisay in markaasii uu soo dhaweynayo waxana qaramada midoobay haatan ay rajo wanaagsan ka qabtaa in wada hadallada u socda jabhada TPLF iyo sidoo kale dawladda Itoobiya ee ka dhacaya dalkaasi Koonfur Afrika ay noqon karaan kuwa mira dhala isla markaana dagaalku uu ku joogsan karo dagaalka ayaa waxa uu bilowday 4 bisha November ee sanadkii 2022 kadib markii jabhada TPLF iyo sidoo kale dawladda Itoobiya ay isku fahmi waayeen xalka iyo sidoo kale habmaamulka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu ku wado dalkaasi Itoobiya dagaalka ayaana sidoo kale waxa uu bilowday kadib markii dawladda Itoobiya ee jabhada TPLF ku eedeysay in ay weerar ku qaaday saldhig ku yaalay galbeedka gobolka Tigray oo ay lahaayeen militaryga federaalka Itoobiya taasoo markii dambana sababtay in dagaalada haatan soconaya ay halkaasii ka soo bilowdaan dagaalka waxa ku barakacay dad aad u fara badan waxa ku dhintay dad kale dhaawacyo ayaa sidoo kale jira oo dad fara badan soo gaaray iyadoona qaxooti fara badan ay gaareen dalkaasi Suudaan oo markaasi ay ku sugan yihiin waxaana qaramada midoobay ee haatan ay sheegaysaa in wada hadallada ka socda dalka Koonfur Afrika una dhaxeeya jabhada TPLF madaxda ka socota iyo sidoo kale dawladda Itoobiya ay mira dhal noqon karaan isla markaana la soo gabagabeyn karo dagaalkii muddada soconayay dhinaca kale iyadoo wada hadalladu ay ka socdaan dalka Koonfur Afrika u dhaxeeya ciidamada jabhada TPLF iyo sidoo kale Itoobiya haddana waxaa la soo warinayaa in ay jiraan dagaalo goos-goos ah oo mararka qaar ka dhacaya goobaha markaasi ay isku hor fadhiyaan labada dhinac haatan waxaa la soo warinayaa in gobolka amxaarada ay dagaalo ka bilowdeen isla markaana sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Tigray ay ka soconayaan dagaalo u dhaxeeya ciidamada jabhada TPLF iyo kuwa Itoobiya Eritrea oo dagaalka qayb ka ah
ayaa lagu eedeeyay in iyadu xasuuq iyo sidoo kale xadgudubo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka geysatay gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Eritrea ayaa dagaalka soo gashay kadib markii ay sheegtay inay caawinayso dawladda Itoobiya, isla markaana waxa ay ku tilmaantay in markaasi ay cadawga ay ka difaaci doonto dawladda Itoobiya maadaama ay dal diris ah ay la tahay, isla markaana ay doonayso nabad ka dhacda dalkaasi Itoobiya. Itoobiya iyo Eritrea waa laba dal oo diris ah, waxayna markaasi doonayaan in haatan ay qayb ka noqdaan isla markaana ay soo gabagabeeyaan jabhada TPLF oo dagaalka xoogan kula jirta. Inkastoo Eritrea lagu eedeynayo in aysan doonaynin in ay caawiso dawladda Itoobiya, balse arinta dagaalka ay u soo gashay ay tahay inay ka aargudato jabhada TPLF iyo sidoo kale guud ahaan dadka ku nool gobolka Tigray maadaama ay dagaal ku qaadeen 1989kii ilaa 2000 markaasi ay dagaal ku wadeen. Haatan waxay u aragtaa fursad inay ka garab dagaalanto dawladda dalkaasi Itoobiya, fursad markaasi ay ku baabi'in karto TPLF ay kaga aarsa karto, markaasi dadka ku nool gobolka Tigray ayay ka dhex aragtaa kooxda markaasi Eritrea ka soconaysa, waxayna markaasi haatan ku dhumanayaan howlgal markaasi ay ku garab istaagayaan isla markaana ay ku caawinayaan dawladda Itoobiya. Waxaana markaasi jabhada TPLF haatan ay sheegaysaa in markaasi aysan waxba ka qaadi karin jabhada TPLF ciidamo isu soo baxaystay. Jabhada TPLFna waxa ay sheegtay in ay garab xoogan ka helayso ciidamo la abaabulay oo ka soo jeeda gobolkaasi Tigray, isla markaana doonaya in ay iska difaacaan oo ay iska celiyaan ciidamada hubanta Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya kuwaasoo ku soo duulay gobolkooda iyo dalkooda sida ay sheegeen. waxaana markaasi saraakiil u hadashay jabhada TPLF ay sheegeen in ay iska difaaci doonaan dhibaato kasta oo kaga timaada dhinaca ciidamada hubanta Itoobiya iyo Eritrea. waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidamada Itoobiya oo dalka u dhashay isla markaana si weyn u kala yaqaana geedgeedna u kala aqoonsan kara gobolka Tigray ay awoodi waayeen inay gobolkaasi qabsadaan dagaalna ay kaga hor yimaadaan ciidamada jabhada TPLF. sidaasi darteed ciidamada shisheeye oo dal kale ka soo duulay ma awoodi karaan inay noo babac dhigaan isla markaana ay dadkeena dhibaateeyaan, ayuu yiri Kataajureedha oo markaasi ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada jabhada TPLF. TPLF haatan waxa ay markaasi sheegtay in wadahadalada ka socda dalkaasi Koonfur Afrika ay yihiin kuwo u muuqda in markaasi miro dhal ay noqon karaan, laakiin mar walba waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin dhibaato kasta oo kaga timaada dhinaca dawladda Itoobiya iyo xulafadeeda in ay diyaar u yihiin inay markaasi iska xalliyaan oo meel ay iska saaraan. dhinaca dawladda Itoobiya waxaa la soo warinayaa wadahadalada in ay markaasi shuruudo ay ku xireen jabhada TPLF ee ka soo horjeesatay, arrintaas oo la soo warinayo in ay caqabad ku noqon karto wadahadalada u socda. sidoo kale dawladda Itoobiya waxay jabhada TPLF ku eedeysay in wadahadaladii oo socda ay bilaabeen duqeymo iyo weeraro kala duwan oo ay ka geysanayaan fariisimaha iyo goobaha ay isku hor fadhiyaan labada dhinac, arrintaas oo ay dawladda Itoobiya ku tilmaantay inay markaasi curyaamin karto wadahadalada lagu doonayo in labada dhinac lagu dhexdhexaadiyo. dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa waxa uu muuqdaa mid markaasi gabi ahaanba ku sii fidaya gudaha dalkaasi Itoobiya, maadaama markii hore uu ka bilowday gobolka Tigray oo ku yaalla waqooyiga dalkaasi. waxaana la soo warinayaa in qaybo badan oo ka mid a dalkaasi Itoobiya oo ay ku jiraan gobollada Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale Oromada uu dagaalku saameyn xoogan ku yeeshay. ciidamada ka socda gobolka Canfarta ayaana dagaal xoogan ku qaaday fariisin ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen meel aan sidaa uga fogeyn xadka ay wadaagaan labada gobol ee Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta, waxayna Itoobiya wacad ku martay in ay go'doomin doonto gobolka Canfarta si la mid ah gobolka Tigray. walaalkii doonaa daawadayaal, waxay warar iyo warbixino ay ku soo kordhaa dagaaladaasi iyo wadahadalada labada dhinac u socdana halkan ayaynu idin kugu soo gudbin doonaa. haddii aad nagu cusubtaa marka ay kugu horeysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar si shirgray muuqaalka oo laag saar sidoo kalena gambaleelka furasi ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelino. waadna ku mahadsantahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga. intaba inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doona saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.